waxa uu ahaa kulan ay isugu yimaadeen laamaha amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa ay kaga hadlayeen dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaanna degmada Kaxda oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanka Daarussalaam oo isla duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ah. Waxaa sidaas oo kale kulankan ka qayb galay taliyaha kumeelgaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo uu ku jiro wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana aboodiisa la dhimay ee Maxamed Xuseen Rooble, ayaana guddoominayay kulankan. Waxa uu ahaa kulan si degdeg ah la isugu yeeray dhammaan xubnahan aan kor idinkugu soo xusay iyo saraakiisha kale ee booliiska gobolka Banaadir oo uu qayb ka yahay taliyaha guud ee taliska booliiska gobolka. Waxaana lagu amray hay-adaha ammaanka inay xoojiyaan amniga guud ee caasimadda iyo baraha kontrool ciidamada ku sugan. Markii uu soo idlaaday kadib, waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdullaahi Maxamed Nuur. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu isugu yeeray asigoo ka amba qaadaya ama ka duulaya dardargelinta amniga muddadan lagu guda jiro howlaha doorashooyinka. Dabcan cadowguna waxay isku dayayaan inay qalqal geliyaan doorashooyinka, inay cabsi geliyaan shacabka Soomaaliyeed. Dabcan ra-iisul wasaaruhu wuxuu faray kadib markuu ka dhageystay warbixinno hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan, wuxuu ina faray inaan wax ka bedelno habka sugidda amniga, gaar ahaan caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale bishii Rabadaan ee barakeysnimada oo nagu soo foolay. Intaba waxaan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan amniga. Dabcan hay-adaha amniga taageerayaasha ay leeyihiin waa shacabka Soomaaliyeed, runtii qayb fiican ayayna ka geysteen. Haddana waxaan rajaynaynaa inay hay-adaha amniga kaaliyaan ama ay kaalmeeyaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo. Dabcan dhacdooyinka dhacay waa saameynay yeesheen oo dad aan jecelnahay, oo ah gaar ahaan hay-adaha amniga ayaa waxyeelo soo gaartay. Guud ahaan sida uu la wadaagay booliiska dalku, khasaarada shacabka soo gaartay waa ay koobneed, laakiin waxaa jira dhismayaal iyo oo dumay ama burbur soo gaaray oo ay leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warbixintaas oo dhammaystiran waxaan filayaa in uu booliisku la wadaago shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa arki doonaa isbeddel mugleh oo ka muuqan doona haddii Allah awooda leh ka raali noqdo habka sugidda amniga caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale muddada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa martigelinaysa falal lidi ku ah amniga xilli ay halkaasi ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana kulankan uu ku soo aadayaa xilli dhacdooyinkaas iyo kuwo kale oo la mid ah ay magaalada Muqdisho horey uga dhaceen. Cumar Guxur, Baynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.